gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland Maxamuud Soofe ayaa Buuhoodle waxa uu kaga dhawaaqay inay furan tahay furashada asxaabta ururada siyaasadda ee Puntland waxaana uu sheegay in Puntland ka guurtay nidaamkii qabaa'iliga isla markaana u gudubtay dimuqraadiyad waxaana kulan badan ku qabtay Buuhoodle ka soo qayb galay cuqaasha waxgaradka bahda haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Buuhoodle kulanka waxaa si rasmi ah u furay maayirka maamulka Puntland ee Buuhoodle Cumar Xaaji Cabdi Akabe waxaana halkaas sidoo kale ka hadlay Maxamuud Soofe oo isagoo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland oo faahfaahin ka bixiyay qaabka loo furanayo ururada siyaasadda ee Puntland oo martiin oo maanta gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland oo u socda deegaankana u yimid barnaamijkii xisbiyada oo loogu talagalay Puntland ay qaadatay 11 September 2012 insha Allah taala wixii barnaamijka faahfaahin isaga inoo sheegi doona 12 ayaa waxa garow laga dhawaaqay inuu furan yahay xisbiyadu cid kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo dareeraya arrinta inay u furan tahay sidaa darteed baa waxa la goosanay guddi ahaan in meel kasta la tago oo loo sheego waxa jira qofku isaga u taalaado raqabadiisa way qolkii wax furanaya muhiimadu ma qof wala xisbi furto macnaha waxa la isku biirbiiraya qofka caloolo joogay ka Buuhoodle joogay ka meel kasta jooga waa barnaamij mideeyo oo yeelanayaan cidii markaa u dooranayaan chairman gudoomiye u daarday waa meesheeda laakiin in la furay oo lagu dhawaaqay oo si rasmi ah loo baahiyay asxaabtii ama xisbiyadii ama ururadii siyaasadda ee maamulkaas Soomaaliya ee Puntland inuu furan yahay cid kasta oo Puntland oo muwaadin u furan yahay halkaas aad kala socotaan wararkan iyo warbixinadana waa shabakada wararka caalamiga ceegaag.com intii ay socotay shirkani waxa halkaas laga akhriyay qodobo ay soo saareen guddiga doorashooyinka Puntland oo la doonayo inay soo bixiyaan cidii doonaysa inay furato ururada siyaasadda ama asxaabta dhinaca kale waxa ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle iyo haweenka oo taageeray nidaamkan furashada asxaabta ururada siyaasadda ee kumeelgaar number 1 guddiga doorashooyinka ee kumeelgaarka ayaa ka mas'uul ah qabashada araajida diiwaangelinta ee ururada siyaasiga ah iyo xafidaadda dokumentiyada ay soo gudbistaan ururadaas guddiga doorashooyinka ee kumeelgaarka waxay ku baahinaysaa warbaahinta dalka bilowga muddada qabashada codsiyada diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee ka bilaabmaysa 11 September 2012 waqtiga kama dambaysta ah ee loo qabtay araajida waa 5 galabnimo ee maalinta ugu dambaysa qabashada araajida oo ah 10 December 2012 foomka qabashada araajida waa inuu saxeexo madaxa ururka waxaana lagu soo raadinayaa laba boqshadood oo ay korka kaga qoran yihiin asal iyo nuqul muddada qabashada codsiyada diiwaangelintu waa 3 bilood oo ka bilaabmaysa maalinta 11 September 2012 waxaan soo dhaweynaynaa wixii uu noo keenay noole ekaaday maanta waxa ka bilaabmay cadaalad ama garsoor dadka u dhaxeeya awal waa maqli jiray hebel baa la keenay war hebel yaa geeyay wallahi ma hebel iyo hebel baa ogaa haddii se ay noqotay ku soo noqotay dadweynaha rabitaankiisa waa soo dhaweynaynaa si fiicanna way noogu muuqataa إن شاء الله بإذن الله كريم إلهنا وحنا كبرينا إنه الصومالية أو لن كل ما تطاس أصحاب السياسة دولة قولات كبوتلان الصومالية حضانوا نهاي وضياش الديجان كان وانسور ويننا وحنو كسور ويننا مرة دي مامر iyo dawlad la yahay in cadli tartan loo sameeyahay iyo carabka dadka iyo rabitaankiisa lagu soo baxo aad bay u beegantahay arrintan mar haddii ay noqotay in xornimo la isu keeno oo qof la wada garanayo oo la isla ogyahay soo galo oo asxaab laga qayb galo waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan u taageeraynaa
waa markii koobaad ee buuhooda lagu soo bandhigo qorshe ah furashada asxaabta ururada siyaasadda ee Puntland waxaana haatan kulanka ku soo dhamaaday maanta jawi aad u wanaagsan Ali Cusmaan Yusuf Cali Dhagtar shabakada wararka caalamiga cagaag.com magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn